السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وديال كسر هذا برنامج كيس إن تي في لندن. برنامج كيس إن تي في لندن قريبًا وحان سوق هذا دون عاوة حروف تف سوماليكا ألف بيت تذا أف سوماليكا فر سومالي ده أنت أبو علي را شاني أفرتن سنة كهر تذبيل لبي تذباتن كي أي يعني هيرجشي لقرية الدجي gudiga akadeemiyada fanka cilmiga suugaanta muddo wuxuu fadhiyaa waxa yaani la go'aan lagu gaaray in la qaato latinka ama latino runtii yaani gudigaas shaqo weyn buu qabtay manhaj bi hatta dajiyan labi tadabatanki latinka sababo badan loo qaato ayaa jirto oo ma aragtay xaga yaani dadka codaynta markii la eego makiinadii dalka lagu shaqeynayay dadkii ku dhawaaqad aad ugu sahlan tahay yani carabi iyo xuruuftan latinka la isku dhaxdaray markii latinka yani la qaatay yani waa aad baa loo yani farti yani dadkii ugu fududaatay runtii xagga ku dhawaaqad waxa la yiri sida carabiga xagga yani xuruuftana تي لاتينك هلقا ديغا ليرو كدو واقد دانا عربي هلقا ديغو سي يعني دوينها صوماليات وقوفو داتا حق كدو واقد يقرال كبا مرك رونتي أهرنتا يعني و أهرن آدي آد وينو بحكو أول ومد صوماليات يعني وحايد وقرال كي أفكو هويو كبعدنا واتي تدواتني أفرتي ولوليه غرمان ترميقة يعني لغارسيي ميغي ارددي دوكسيادا دخو سر دغانايساي واكو ان يعني ميل ولبا لو درير باديهي يعني رير ميغي لغارسيي حروفتي اف سوماليكا قورالكا اف سوماليكا يعني ان لقرو فرت يعني سومالي ماركو هو رسمي ونقدي حفيسيادي ميل ولبا وراقده لس دافسني اف سوماليكا لو قوري حتى دتك ديبد جوغا حتى اف سوماليكا اسكو سو قوري جيرين joornaaladii kitaabadii buugti wax walba af Soomaaliga waaga yani wuxuu lahayd system in qaab hoggaaminaya akadeemiyada fanka cilmiga suugaanta ee jaamacadaha wasaaradii wixba isku dhilay marka afka yani systemka ayuu ku dhisan yahay ma arto runtii ee hagaaya marka waa guul weyn oo la gaaray ahayd qoraalka forto hooyo ma arto af Soomaaliga far Soomaaliga alfabeeta xuruufta inta baa la yiraahdaa marka markaad fiiriso marka yani xuruufta Soomaaliga ama far Soomaaliga ama alfabeetada Soomaaliga yani waxay soo martay yani ka hor inta la qaadan laatiinkan yani far kala duwan baa yani la isku dayay laga soo bilaabo credit Usmaan credit kuni 1918 Usmaaniye boo soo saaray oo farta yani wax lama sawira hoon yani sida baataaj ama ABC kolaan ahayn sida laatiinka kolaan ahayn kuni 1914 wadadadii boorama ayagana far bay soo saareen saasoo ayda isku qaab kala ah iyo xataa kuni 1919 ka dara ayaa u dambeysay ayadana oo qaabka amxaarado kale yani u sameysneed intaas oo marka farahaas isku dayay la sameeyay bay ahaayeen oo yani runtii doonayay in qoraalka Soomaaliga loo adeegsado suugaanta iyo tixda iyo tiraabta iyo xafiisyada email walba iyo qoraal laga dhigo laakiin way socon waayeen saddexda waqtiba qoraal faraha la soo hindisay yani sababo kala duwan awgood dalkii uu dowlad ka jirin yani dadkii uu aqoon lahayn waxyaabo dhaqaale iyo loo haynin waxyaalo badan ba markaa hakiyay markaa 1927 yani wajoodeenka xanka waxa kamid ahaa gaankii dowladii dhexe yani qoraalka afku hooyo ila dhigo 27 marka 27 gudi baa la saasay oo la sukeeray 32 koobnaay markii dambe 19 bay noqdeen loo xil saaray in saddexda far la sukeeno ka bacdi yani wixii tii la qaadan karo ay wax dheeraad in aad loo xil saarin in la soo saaran far Soomaali far la qoro marka waxay socotay fadhiyaanbo oo dhan kasta laga eego xagga codeynta xagga sarfaha xagga wareynta
يعني وحال اسكون راح مركي دنب شري جامع شري أحمد جامع إنه سو يعني سو هندي سلينغويستو هاي كأن سو جديو يعني وحي كون أكسنتها إن لاتين لقاتو ست عربي إن اللوغو دواقو هل كابا مركا لو يتوضب آذن كهير كش مركا بل وحا اسكو ديا مركا حاوة يعني ودبان حسيا سنة قولي ديبان سودو أفرتني شان سنة كور وقتي لقوري جنوري إيميلها بكو آدن تهي أنا مالينيا في ديسمبر رمات كده لكن لو يتطبعتن كوالله هو مركا برنامج أنا وطلع قال يعني حروفته أفسو مالجا مركا رنتي يعني واحد لو بهي هاي يعني سيدا هيتحي أو نقوله كياني وعلمي سن هداينو نهاي أمة الصومالية إن أنا أقادنه أو أينو وحبنا كبدل وحبنا عن كدرن حيرر كيدو إن أينو إلارنه هابك يعني هن قاد سكودر كقرق قابك لو قرى شغلة دارير شبنية شلاب الله ما إيه وحي اللميدة يعني أفكادو وأقونسي قاد ويان وأيدي قاد لقن كاد أفكاد هداد دين تاد وحول وأقونسي قاد هدال كاد يعلن كاد مركو حلو باهي هاي إن أين جوجينو تد بدنا وحي السميان ويعني وبدن هدم سنة تطبيل لباثي كان دم أفك مركي يعني بربر كيبو وحكا قلي أفك قوليس واعد لوضي ولو يعني وحوه ليبو وايي أنك قرباه بانوكو هي اللي نمتقان عن انتاس أني كدبو وريقر يعني عرورت قرب فرباشد عرورت قرب جوكتا يقودان سوماليد مركا أفك بربر كيبو وحكا قلي مركا وها بربر مركا هيكلني مذيبو وايي أو يعني كل نولان لهاي وكل اسم لهاي وكل جيري لهاي مركا دي وحلو باهي هاي سيداد يعني أففك قناد بات وإلاليسو فضل دان مركات قريسان قارهان يعني صحافين تكل دون يو وبسايا دايو تكوها قري جورنال دايو وراقضها مركاسو قريسان إلالية شقالة دار دار يو شبنيا شلاب الله ما وتطبع كوه قاقابا مشكلة معان أفكان أدقاء اسكالي وأفكاد ويان مركا قرحي إلالي وحان جرينها قرن وحال دعدا وان اروري حد كونا ارك يعني قف اسك سميسني با سي سوور بس قورناي اف سومالي يعني يوحي لبا لا من وا كتغا شقل كديرنا وا كتغا اري اف لغا دو قرا ماشاس يعني حد سوورين با سو قادن دونا حد سو قادن دونا اسمو قف كي مرك فضلا برو اب ما ان كوي لبا تنك حروف يا حمسه شنت شقلو غابن يشن دقلو دارير كور كبرو اسكودر قر برو حرور تدبر يعني دولة دي نحو حيني جرت بر اما برو وراح جائب لهوية واتهي بلك مركا حروف تاف سوماليقا وادين اخرينيا وحينا اللوغو وقاسد عربيقو كلا سيلاتين كانوا يقران تاي با تا جا حا خ د ر س ش ض ع ج ف ق ك ل م ن و ه ي وعربي سيد عربي قال لو دوغ لكن مركا سيد لاتين كي قرات وا كذا باتا جا ح قاد را ز جا مركا لا داي بي تي بي تي سيد قرنته مركا ساس بي وسهلنت هاي قرالكيدو يا اخرنتيدو يعني حالك يعني افف كان كلو ان دي يوروبيان كا يعني قاركود يعني عودينتودي اد او ادغت هاي يو حق شقلدودو كل انجليز كو كلو وا بد ويان حق فونولوجيكيس مركا فرتاس شبنيال باليرا شبنا وحلو يرن وحواد مركا لو كل واقعي اي يعني واحد دبايل او هلكان كسو بخيا ما جيران دبايشه سنببها كسو بخدا ايا مرنا وحي تابن الكها مرن حنقه مر دمحنق اديق مر لب دبنها من كل عيسى مركا ساسي كل اسميه شبنياش مركا شبنياش مركو كو يلباتن كاوا حمسا جرتو ودوش السر لغا سارو شقلك سي يعني وعد كيسي وحوجيسو سيدا سوصالي يعني لا آن أو كلا
go iyo la saaso kala marka fiirisid yaani shibaniyashaasi ku dhawaaqidoodu waa sahal aqrintoodu waa sahal qoraalkoodu waa sahal yaani wax kale oo isdul fuula iyo wax iska daba laabma iyo male ba marka leedahay ba baad qoreysa ta marka leedahay taasba qoreysa jaa marka jaadaas qort laakiin kor inaad ka barataa weeyaan waa tahay bal shibaniyasha marka waxaan ugu gudbayaa xagga shaqalka gaaban shaqalada gaaban waa la oran karaa shaqal gaabanna waa la dhihi karaa marka af soomaaliga ama far soomaalidu yaani sida ingiriisko kale iskuma dhex jiraan shaqalada iyo shibaniyasha marka la qorayo yaani english language markaad akhrinaysid xuruuftooda alphabetka yaani waxaa leedahay a da waa u horeysa a b c d e e waa a daas weyn a b c d e f g h i i da meesha kujirta waa e da j k l m n o o da meesha kujirta p q r s t u shanta shaqal waxay ku dhex jiraan xuruuftay ku dhex jiraan laakiin soomaaligu dadkii waagii gudigii yaani noo keenay waxay yidhaahdeen waa kala saareen marka shibaniyaan la gooniyaan u qornay marka maadaama shan shaqal oo gaagaaban iyo shan shaqal oo dhaardheer ay yihiin waxaa culays noqotay guddigii ku adkaatay waagaa inay ku dhex daraan shibaniyaashu marka soddon iyo dhowr bay noqonayaan xoogaa marka marka shaqalada gaagaaban waxa ay yihiin a e i o u markaasa a e o o u waaba shantaas gaaba waay marka shantaas gaaban waaba lagu soo gaabiya kuwaa marka kuwaasoo kale aad qoreysid maba u baahan inaad yani ka fikirtaa maba ahaanba marka waa isku daraysaa shibanihii iyo shaqalka baa isku daraysaa oo markaad leedahay yani bad oo kale ba a da waad isku darta wax dheerba looma baahno marka shantaa gaaban oo shaqal yani waxaa loo baahan yahay inaad yani kor ka xafidaa so markaad shibaniyaashaas aragtay oo kow iyo labaatanka shanta gaaban oo shaqalada gaagaaban baa la yidhi ama shaqal gaaban waa oran kartaa waxaan marka noo xiga shaqalada dhaardheer waa kuwa yani kulli dad badan oo soomaaliya ay dhibaato ka haysato xagga dheereynta shaqalada yani dheerdheerka marka shaqalka dheer marka yani waxaa loo baahan yahay inaad kor ka barataa marka hore a e i o u waa dheer waxa loo yiri waa jiidaysaa marka waagaas waa jiidaysaa marka a e i o u waaba sahal weeyaan marka ereyga marka af soomaali erey markaad doonaysid inaad qorto ereyga niyadaada ka hingaadi inuu shaqalka dheer yahay in kale waa sahal weyn marka ha isku dhex darino yacni meeshii shaqal dheer laga rabo haddaad shaqal dheer ka dhig shaqal gaaban ka dhigto tusaalooyinka soo socdaan ku arki doonaa dhibaato weyn baan la kulmaynaa marka tobankaa shaqal oo shan gaagaaban iyo shan dhaardheera iyo kow iyo labaatan shibane xuruuf farxaa laysku wada yidhaahdaa kulligood waxaa la yidhahdaa far soomaali aada baan u jeclahay far soomaali erabixintaas far soomaalida alfabeetada xuruufta af soomaaliga saddexdaba waad oran kartaa laakiin far soomaalida jeclahay farta fartaas waa fartan waay marka wax lagu qorayo waa marka aada baan u jeclahay runtii marka xuruufta af soomaaliga yani aada bay yani khafiif u tahay sida loogu dhawaaqahaad u qoreysaa shaqo badan kaagama baahno shaqalada dhaardheer keliya loo baahan yahay inaad iska ilaaliso marka shaqaladaas marka tusaalen hadda soo qaadana oon ku siin doonaa daawad oo haddaad yani shaqal dheer aad ka dhigta shaqal gaaban dhibaatada dhaceyso marka bal halkan daawo
waxaan u kala saarayna marka sax iyo khald aan ku qorayna meesha kuwa saxa ah baar arag baar tuur waa toorisa marka taag waa dheryihiin haddii marka kuwaas dheer aad yani si khalad aad u qorto oo aad tiraahdid baar haddaad si ka dhigtid shaqal gaaban bar ay noqonaysaa adoo doonaya baar inaad qortid bar waxay noqonaysaa tur bay noqona tii kale tuur ayaad doonaysa inaad qorti markaasa tur ayaad qorti taag ayaad doonaysa inaad qorti waxaa qortay tag ayaad qortay macnihii baa marka isbedelay marka bal eeg maxaad marka uma war haysid macno kalead qoraysaa oo qofka akhrisana oo yaqaana shaqalada dhaadheer markuu helo markuu arko bar iyo tag iyo tur uu arko kolle wuu iska fahmaya lakin wuxuu ogaanaa inaanad shaqo ku lahayn qoraalka afso inaad ku fiicnayn af soomaaliga qoraalkiisa shaqalada dhaadheer marka heese baa jiro iska jir shaqalada dhaadheer la oran jiray iyo hugaadin shaqalada dhaadheer jibanayaasha labalaabo markadkaas wuxuu ahay tusaale oo a ah oo shaqal dheer ah haddana ee aan soo qaadanayna haddana shaqal dheer ah laba eray keliya beer hees haddii marka si qalad a u qorto wuxuu noqonaa ber iyo hes bar iyo hees macnihii baa isbedelaya marka marka qalad baad ku jirtaa isma ogid waxaa la qaatay marka heerkaas markaa joogto inaad iyo tiraahd yacni dabagasha raadisaa tiraahdaa waa inaan bartaa shaqalada dhaadheer waa aragnay hadda a iyo e iyo iida kuwa aydana aragna bal haddaad shaqal dheer oo ii markaad qoraysid eray iyo ku jiro haddaad gaabayso maxaa dhacaya marka tiir miis labadaas soo qaado waad gaabisay tir iyo mis baad qortay adoo doonaya inaad tiir qortaad waxaad qortay tir baad qortay iyo mis baad qortay meel baad ka dhacday waxaan ku xijinaynaa oo erayo ay ku jiraan xoog goor hoos arag xoog goor hoos waa shaqal dheer waa kuli oo ah haddaad marka tiraahdid xog meeshaad doonaysada xoog inaad qortid xog bay kaa noqonay hoos marka waa hoos bay kaa noqonaysaa marka inaad iska ilaaliso waa shaqalada dhaadheer erayo marka waxaa soo qaadan haddana uuda ay ku jiraan haddana uur buur huur bal eegta adiga marka doonaya saas inaad u qorto haddaad shaqal gaaban ka dhigtay maxaa dhacayo ur hur iyo bur maalmihii oo dhan baa isbedelay marka waxaad qortay ur iyo bur iyo hur baad qortay marka meel baad ka dhici kartaa mafsigaada weyn baad geysanaysaa marka marka waxaa loo baahan yahay oo haddaad akhrisaan jaraa-idyada kala duwan haddiiba hash jaraa-id soomaaliya haddaad akhrisid websaayada haddaad gashaan qoraalada ku jira haddaad aragtaan waxa ka dhacayo waad yaabaysaa war dadka websaadyada iska leh shabakadaha war mayayna garanayn waxa ay qorayaan war maceeb bay noqotay ma garanay war see loo qoraa su-aashii baa cilmi ma cilmigii baa su-aashii cilmiyeed miyaa ceeb noqotay war see loo qoraa buur ii sheega maxamedow war caliyo see loo qoraa yacni xoog bal xoog baa doonaysa qorta waxaad qoraysaa xoog xog baad qortay xooga markaa rata inaad qortaad hal ka dhigto xoogay noqonaysaa xooga dalka soomaaliyeed hadna waxaad doonaysaa xooga dalka soomaaliyeed
لكن حوجة ذلك الصومالية قرت أقول مرك مع النهبة بدل مرك مرك حاجة شقلة جاجابة مشكلة ما هن شقلة دار دير حدات إريو دار دير عاد جاجابي سو مع النهبة بدل يو ملك دع يوب بلاي قرت اللي قلت كرتها مرك مرك حلو بهاي هنا برتان حروف تاف صومالية شبنياشة شقلة جاجابن شقلة دار دير عروتي من أت برتان أت وجود بسان أت بأسال أنت شق وحانو كجود بيا مركا حقة شبنياش الله بالله شبنياش الله بالله ما شبنياش الله بالله ما دبعت وين باحست سيد شقلة دار دير ركلة أفكي وحد مودابا إن أمبل تحقرينين أو أمبل غفانين أو أمبل دن لغلهين أو أمبل يعني أف قرال كي ما أنت بوقت الغقر إجرائي ذا الغقر وبساد ذا الغقر وحوي وطريق ذا الغقر وحول ما دن تن إن أمبل لغلهين بعد مودابا لكي قار كنت مكي قريا شبنياش الله بالله أبو وأسوس صحميان قدقي واقي وحي أقادين يعني إن تطبش بني أي لب اللاب مان مركا أفر إيه طبن يعني من لب اللاب مان لك تطبع لب اللاب مان تطبع ذا سوحي كل لب اللاب مان لبشق الدحذو ذا مركا إيكتان علميا مركا حير قوني هاجر هوس ويعني نحويت مركا أداد في رسان مركوا أغاني سان سيكون لبلا ما تضبط هذا مركز شبنة لبلا ما لبنا نقول يب أريد قاركود مركي كل حجيران مالها قاركود وحكريهين يعني با دا جا با دا جا ما لا نا را من الغرات بان والير هذا مرك وا تضبوا ويان مرك تضبوا ذا شيبان مرك وحلو بهايا كور ان لا غبرتا او لحفظيها لو بهايا مرك تضبوا ذا شيبان وايان با يدا يوغا يما ان يرا وين لا بالله مان او يعني وحي كل بالله مان لا بشغل دحده كل تصالا سوق هذا تدا مرك حديث مركا أتفيري ست تضبطة الشبانة أو من الكرات باليرادو أما بادال من الرقالة الليرا بادال قالا من را هي الليرا وحي يعني والله باللاب ما حديث مركا اللاب كاد كتكتت يعني معنه هي اسبدليو يعني وحكالات قريسة اسمنا أكت مركا تصالة هدي أن سوقاته يعني كسابسن لبلابك با دان سوقاته با دوال لبلابن تانير با وحواي دبال هدات قرط مركة هل با أتكدكتو بحين قونيسا دبال بين قونيسا دبال مركة دبال با دوني سينات قرطو دبال أياد قرطي وعجائب وين مركب دبات هذا إلا هذا هو عديات شبنها لبلاب ما أذن قرني ماشوا كل لبلاب ما أريك لو حكمت مرة قبل داي جيرة صولة دي سام فلاوة قبل داي وكر قبل مركب وصح خالد وحنا قلنا قبل هل بعد ذكرت قبل مرك يعني قبل دوني سنة قرطة هتلات قبل قرطه دي وحكة لات قرطي ما هنا قبل ما تقرن وحكة لو جرو ب شقل ديرو ب هتلات هل بقى كان نكتو وهنا قوني آبي مرك آبي من نقان وحايته
daada baad waa aragnay ashe ku jirto daadan aan soo qaadanno tusaale badda badda hadda muddo haddaad marka waa sax intaas haddaad marka qortada badda meesha qoreyd hal daad ka dhigta bada ay noqonaysaa hadda haddaad ka dhigto hal da waxay noqonaysaa hada muddo haddaad hal da ka dhigto waxay noqonaysaa mudo mudo marka waa af kale weeyaan oo yacni adiga aada wadato oo aada qorayso oo qofka aada u gudbinaysana laga yaabaa inuu iska waa iska fahmaya laakiin kolley inuu iskugu soo celi karana ku dhihi karan iyo waxaad qoreysa ka fiirso bada gada markaad eegto iyadana waa labalaabantaa sida yacni xooga togga iyo aagga marka xooga togga aagga waa sax marka haddii aad laakiin ka dhigto hal gaataad ka dhigto maxaa dhacaa xooga toga aaga aga waa af kale weeyaan marka gaada waxaa ku xigta iyadana hadana sheeg lada lada runtii iyadana saasoo kale yani waa dalaal malaal dalaal malaal labadaas talaal marka adiga arag dalaal malaal talaal ladaas waa laba laabanta saddexdaasba haddii marka halhal aada ka dhigto waxay noqonayaan waa khalad ah noqonaysaan dalaal malaal talaal talaal khafiif ah marka macno kale wax kale waay ma naqaano waa afshi af kale waay markaad marka fiiriso weli waa wadnaa ma ma'da marka iyadana waxa waaye yacni dhammaan waa laba ma dhammaad waa laba ma dhimban waa laba ma marka haddaad hal ka dhigto wuxuu noqonayaa dhammaan khafiif ayay noqonayaan dhiman waa khafiif buu kaa noqonayaa marka waxaa xigta na'da marka janno laba na weeyaan jinni waa labana dalkeenna waa labana dadkeenna waa labana haddaad marka halhal ka dhigto waxay noqonayaan jano jano waa jira soomaaliga jini ay noqonaya dalkeenna dadkeenna khafiif marka wax kalaad qoreysaa marka ra'da marka ra'da ayadana marka waa labalaabantaa marka waa barre tuure iyo caro barre tuure caro haddaad ka dhigtaa halra maxaa dhacaa barre waxay kaa noqonaysaa bare tuure waxay noqonaysaa tuure macnayba bixiyeenbu ciro waxay noqotay caro waxay noqotay caro saddex macno oo ka duwan saddexdii macno kale ay ku laba laabmayn ayaa halkaas ku wada qoran marka waa cajaabi waay somali languageka shekolo marka halkaas waxaa ka muuqata daawadayaal yacni afkeenu inuu leeyahay xuruuf laba laabanta oo todoba ah ba da galamanara toban shaqaloo dhaardheer a e i o u shan gaaban a e i o u shibanayaal kow iyo labaatana ba ta ja xa kha da ra sa sha da ca ga fa qa ka la ma na ha wa ya maasha allah adaa iskale waa afkaada waa marka maxaa marka yacni shan iyo afartan sannadood ayuu qoran yahay yaa xuruufta ayay qoran tahay sorry afka ama uu qoran yahay xuruuftaasi ay qoran tahay labaatankii sano u horreysay si fiican bay u shaqaysay
todobii labaatanka sano u dambeysana waxay dhex gashay burburkii oo yacni nin walba wuxuu doona buu iska qoraya marka nin walba wuxuu doona buu qoraya fadlan xuruufta af soomaaliga waa xuruufteenii oo ka kooban shaqaleyaal iyo shibaniyaal iyo shibaniyaal labalaabma yacni inaan ilaalinaa oo aan yacni kuwa labalaabmana aan labalaabnaa kuwa yacni shaqalada dhaardheerna aan dhaardhaarayno kuwa gagaabanna gaabgaabkooda aan ku gagaabino xuruuftan aan kor ka baranno fadlan ayay ku qurxan tahay yacni soomaaliya yacni af kale male soomaaliya waxay leedahay afkaas qoranay leedahay afkaas qoran waa afka xafiisyadu jaraa'idyadu idaacadaha iskuulaadka jaamacadaha qoraalada baaritaamada wax walba aynu ku samayn doono ogaada ayaa loo baahanya marka yacni afne waa aqoonsigoona koowaad weyn gudaha iyo dibadaba waan ognahay yani ilmaha halkaa ku dhasho annagiio naga lumay dhibaatada ka taagan buugi farbarashada caruurtaan qoray 10 sano u dambeysay waxaan ka shaqeynay yani universal tv ilaa halkan sn tv yani farbarashada caruurta d v d aan samaynay yani tuishanaan galnay waxyaala badan aan qabanay waalidi caruur badan wax u dhignay yani wax kale ma aha afka annaga iskale marka waxaa loo baahan yahay inaan ilaalino oo aynu ku faano oo aynu wax ku qorno oo aynu isku fahamno qoraalka af soomaaliga waa sahlan yahay af soomaaliga waxaa loo qoraa sida loogu dhawaaqaha loo qoraa gabar ga a ba a ra wiil wa i shaqaldheer la marka adiga marka saasuu ugu fudud yahaba marka ha adiga ha alifin oo ha qorin aniga waxaad alifaysa jooji dadka idaa websaadyada qoro waxaan arkay meel ay ku qoran tahay websaadyo wasaare khayre ra-iiskii waxaa laga tagay ra-iisulwasaare ra-iisul ay ka tageen wasaare khayre m weyne bal m weyne yaa garan karo m weyne waxaa laga wada ma garanaysaan m weyne waxaa laga wadaa madaxweyne war magacyada lamaanayaha ah yaa kala goykuud sharciyaa ku xeerarka lamaanayaasha ma fahmaysad miya haddaadan fahmayno joornaal aada qorto ama websaite aada qorto maa dadka weydiisoo tiraahda se loo qoraa madaxweyne waa lamaane ma aha qof wada madaxweyn waa madaxweynaha madaxweynaha marka waxaa loo baahan yahay yacni m weyne ha qorin fadlan teeda kale soomaaligu marka dadka markaynu hadlayno u fiirso af soomaaliga markaynu ku hadlayno yacni markaad ka hadlayso wax dhadiga falka dhadiga uu qaadanaya marka ka hadlaysa labna falkaas labkaasuu qaataa af soomaaliga sida afaf badan oo indo yurubiyanka ka mid a marka yacni gabarta cunaysa wiilka cunaya arag marka yacni waxaa la yihaha yani iswaafajinta la yihaha falka iyo falaha ama yeelaha iyo falka la yihaha iyo la yeelaha s v o ama subject object verb ayaa la yihaha marka waxaan barnaamijkii kusoo afjaraya intaan kulmi doono barnaamijkan barnaamij kaba fiicanbo waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.